Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxa Ibn Mas'ud Allah ka raali noqday laga wariyay in uu yiri: Sami'tu Rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, waxaan maqlay Rasuulka Alle sallallahu alayhi wa sallam isagoo dhahaya: Idha marra bin nutfati thintani wa arba'una layla, markii uu uurka ama candhuufta ama cadka yar ee dadka laga abuuro uu gaaro 42 habeen, bacatha Allaahu ilayha malaka, malag ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diraa. Fasawwaraha wa khalaqa samcaha wa basaraha wa jildaha wa laxmaha wa cidaamaha. Markaas buu malagu qaabeeyaa oo u sameeyaa indhihiisa iyo dhegihiisa iyo maqaarkiisa iyo hilibkiisa iyo lafihiisa. Thumma yaquul, yaa rabb, adhakarun am untha? Kadibna wuxuu yiraahdaa, ilaahayow, malabba mise waa dhedig? Fayaqdi rabbuka maa shaa wa yaktubu lmalak. Kadibna wuxuu doono ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u xukmiyaa, kadibna waxaa qora malagga. Thumma yaquul, yaa rabbi rizquh, kadibna wuxuu malagu yiraahdaa, ilaahayo arsaaqdiisa. Fayaqdi rabbuka maa shaa wa yaktubu lmalak, kadibna wuxuu doono ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u qadaraa, kadibna waxaa qoraya malagga. Thumma yaquul, yaa rabbi ajaluh, kadibna wuxuu malagu yiraahdaa, ilaahayow ajashiisa. Fayaqdi rabbuka maa shaa wa yaktubu lmalak, kadibna intuu doono ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u xukmiyaa oo cimri siiyaa, malaguna waa uu u qoraa. Thumma yakhruju lmalaku bisaxiifati fii yadih, kadibna waxaa soo baxa malagga isagoo warqadda gacanta ku wataa. Falaa yaziidu calaa maa umir walaa yanqus, wixii lagu amray in uu qoro shayna kuma daro shayna kama nuqsaamiyo. Balse ma garanaysaa sirta ka dambaysa oo hinta uu ilmuhu ooyo marka uu dhasho kadib, sida uu noogu sheegay Nabigeena calayhi salaatu wassalaam? Waxaa jirta laba sababood oo uu ilmuhu u ooyo marka uu dhasho. Hal sabab waa mid qarsoon oo uu Nabiga sallallahu calayhi wasallam inoo sheegay, hal sababna waa mid muuqata oo cilmiga ku salaysan. Sababta qarsan ayaa waxay tahay tan iyo waagii uu Alle subxaanahu wa tacaala abuuray dhulka iyo Xaawo iyo Aadam si ay isaga keligiisa u caabudaan oo aysan ku caasinin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala bixikmatihi qadaray in ay tarmaan bani aadamka iyo dhammaan waxa dhulka dushiisa ahaaday. Alle subxaanahu wa tacaala waa uu karaameeyey bani aadamka, wuxuuna ku abuuray suuradda ama qaabka ugu wanaagsan, balse wuxuu shayطaanku wacad ku maray in uu bani aadamka ka fogeyn doono diinta iyo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna shayطaanku cadowtinimada u qabaa Nabi Aadam calayhi salaam awlaaddiisa, colaaddaasoo ka bilaabanaysa xilliga uu dhasho ilmaha. Waxaa Nabigeena calayhi salaatu wassalaam laga wariyey in uu yiri: maa min mawluudin yuuladu ilaa nakhasahu shayطaan fayastahillu saarikan min nakhsati shayطaan ila bna Maryama wa ummah. Ma jiro canug dhasha ilaa waxaa fartiisa ku juqeeya ama ku dura shayطaanka, markaas buu ka qayliyaa xanuunkiisa, waxaa durriinkiisa ka badbaaday oo keliya Nabi Ciise iyo hooyadiisa calayhim assalaam. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala bixikmatihi qadaray in qof walba oo bani aadam ah lagu sallido shayطaan u gaar ah. Ilmo walba oo dhalanaya shayطaankii lagu sallidi lahaa waa mid loo sii diyaariyey oo sugaya dhalashadiisa. Markii uu dhashana wuxuu shayطaanku soo aadaa isagoo faraxsan oo ku bishaaraysanaya in uu ka mid noqon doono kuwa isaga raaca oo u gargaara.
markaas buu kelida agteeda inta u dhaxaysa feeraha iyo caloosha ooga dura fartiisa, isagoo u caraysan oo ay ka tahay xaasidnimo iyo ku soo dhaweyn uu ku soo dhaweynayo colaadii qadiimiga ahayd ee u dhaxaysay labadooda waalid oo ah Aadam calayhi salaam iyo Ibliiska. Markaas buu ilmuhu ka xanuunsanayaa durriinkiisa oo la oynayaa oo la qaylinayaa xanuun dartiisa. Nabiguna wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, siyaaxu lmawluudi xiina yaqac nasqatun min ashayطaan. Qaylada ama oyhinta uu oynayo ilmaha marka uu dhasho waxaa u sabab ah duridda shayطaanka ka ahaatay. Sidoo kale waxaa saxiixu lbukhaari ku soo aroortay in shayطaanku uu isku dayay in uu nebi ciise calayhi salaam kelida korkeeda ka duro, balse lama uusan gaarin oo xijaabkii ayuu durriinku ku dhacay. Kullu bani aadam yacanu shayطaanu fii jambayh biasbicihi xiina yuulad gayra ciisa bna maryam dahaba yacan fatacana fi lxijaab. Dhammaan bani aadamka markii ay dhalanayaan, shayطaan ayaa fartiisa dhinaca ooga dura markii laga reebo nebi ciise calayhi salaam. Nebi ciise markii uu xaggiisa aaday si uu u duro, wuxuu duray xijaabka ama kofarkii uu ku dhex jiray. Maryama hooyadeeda ayaa u ducaysay markii ay dhalanaysay oo waxay tiri, wa innii acuuduhaa bika wa dhuriyatahaa min ashayطaani arrajiim. Ilaahayow, waxaan shayطaanka kaaga magangalay iyada iyo awlaaddeedaba. Kadibna Alle ayaa ducadeeda u aqbalay subxaanahu wa tacaalaa. Haddaan u imaanno sababta uu khaasirada ama dhinaca uga durayo, waxay mufasiriintu sheegaan in markii uu Alle subxaanahu wa tacaala nebi aadam calayhi salaam dhoobada ka abuuray uusan horay nafta ooga afuufin oo uu iska yaallay muddo qiyaasteeda Alle keligiisa uu garanayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ibliisku markii uu soo maro la yaabi jiray makhluuqan engegan oo aanan nafta lahayn. Markaas buu Ibliisku lacanahu llaah mar walba oo uu soo maro dhinacyada ka laadi jiray. Sidaas darteeda ayuu ilmo walba oo dhashana fartiisa uga duraa keliyaha korkooda sida uu horeyba u caadaystayba. Sababtan qarsoon kama hor imaanayso sababta kale ee cilmiga ku saabsan, waana laba sababood oo isdhammaystiraya. Halka dadka qaarkood ay dhahaan waxaa u sabab ah dhirbaaxada uu dhakhtarku ku dhufto ilmaha dhabarkooda si uu uga soo saaro biyihii amniyotiga ahaa ee uga jiray canuga xabadkiisa, ama waxaa u sabab ah ka bixidda uu ka baxay meeshii uu la qabsaday ee uu ku jiri jiray, iyo u soo bixidda uu u soo baxay meel ku cusub oo gariib ah, iyo isagoo ka soo baxay meel diiran oo u soo baxay jawi qabow oo uusan horay ula qabsanin. Wuxuu la oynayaa ka guuriddii uu ka guuray deegaankiisii iyo halkii uu la qabsaday. Wallaahu aclam. Sidoo kale qaar ka mid ah culimmada ayaa waxay u arkaan in isbeddelka degdega ah ee ku dhacaya cadaadiska dhiigga ee ilmaha uu sabab u yahay xanuunka ilmaha ku keenaya in uu ooyo. Markii laga eego dhinaca bayolojiga, oohinta canugu waa mid faa'iido u leh, maxaa yeelay waxay u suurta gelinaysaa in ay hawadu ay gasho canuga sambabihiisa, taas oo sidoo kale u suurta gelinaysa in ay isku soo aruuraan oo ay fidsamaan oo ay si fiican u shaqeeyaan murqaha wadnihiisa. Balse carruurta qaarkood ma ooyaan, sidaas darteed ayay umulisadu ku xanuunjisaa cirbad ama waxyaabo la mid ah si uu u ooyo oo uu hawada u qaato, iyadoo ooga baqaysa in uu naqasku ku dhego ama uu ku yaraado. Fasubxaana allaah fasubxaana allaahi alladii biyadihi kullu shay.
هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. daawadayaasha ina sharafta leh ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin jannalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirra geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.